queria arrancar o Higsiga, himilada del Kenna. Del Kenna. Higsiga, himilada del Kenna. Del Kenna. Aya katubtisa haysta, irkiya doga iftimay. Hawada udugana saqday, miraha hooban tahawtay. Ilaa irka ku hooray. Hooray, hooray. Hooray, hooray. Ilaa irka ku hooray. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Ayaan katubtisa haysta, kirkiya dooga iftimay. Hawada udugana saqay, miraha hoobanta hortay. Ilaa cirka ku hooray. Hooray, hooray. Hooray, hooray. Ilaa cirka ku hooray. Harada, wuxdiyo. Chidanta, chidanta. Harada, wuxdiyo. Chidanta, chidanta. Amiga nolol ayatile. Tibada ebe hatiyor feito. Anki karanka. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Ayaan katubtisa haysta, irkiya dooga iftimay. Hawada udugana saqday, miraha hoobanta hawrtay. Ilaa cirka ku hooray. Hooray, hooray. Hooray, hooray. Ilaa cirka ku hooray. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Higsiga, himilada dalkeena. Dalkeena. Ayaan katubtisa haysta, kirkiya dooga iftimay. Hawada udugana saqay, miraha hoobanta hortay. Ilaa cirka ku hooray. Hooray, hooray. Hooray, hooray. Ilaa cirka ku hooray.